فرو كما قدنا ما انت هولها فرحدة ايو الهي كوم الديدي وسو قد بنت حقاح صحدة صوماليا شعب كين كورما كو قدن بيسي قبل كجدو هول كسعود كورما كو قدن بيسي عيدا مدي قدو بول كهايو او متغاني الهي كوم الديدي بنان قصو بحوا بخت كوربنا كورما كو قدن بيسي هرجوغ يال خواريجو لو قد لي قبل كجدو هي ميلا بدا كورما كو قدن بيسي خيق قدي دولة دو بدا شغاي واحد اكتين لبادي سنو لصور دافي ان talyaan wasu gudii hore ee Soomaaliya gobolka gedo oo wax ka urinay halkii uu qawaarish ka dili jiray inuu ku saamay jiray diyaaradaha dad shacab ah dhowr marna la soo dhigay baraha bulshada laakiin maantay lix goobood oo laba ka mid ah ay ku shirayeen horjoogayaasha qawaarishtu waxa lagu hagay afar diyaaradood oo nooc aan duuliyaha lahayn oo turkidu ay leedahay kadibna waxa la howlgeliyay ciidamada gobolka gedo buulka haysay ay u soo aruuriyaan meelaha la duqay waxayna isku mareen ilaa lix deegaan magacyadooda ma aqaano waa magacyo cusub la soo qorayay halkaa iyo galbeedka webiga shabeelle dhanka qoraxda u dhacday hiiraan waxaa lala beegsaday ilaa 7 bartilmaameed oo duqeyn ah kadibna waxaa la fasaxay ciidamada macawisleey dalyara waayay dambe aanan qawaarish dilin oo si nabad ku joogay kuwaasoo ka talaabay webiga shabeelle halka la yiraahdo jicbu waxay gudaha u galeen 18 kilometer dhinaca qoraxda u dhaca ee webiga dhinaciisa qorax u dhac duqayntu waa isdaba joog duulaanka dhulkuna waa la karkariyo hayaa saaka subaxii hore shacabka soomaalida waxay ku waabariisteen 114 khawaarij oo taala mudug iyo galgaduud iyo shabeellada dhexe haddana hiiraan dhinaciisa qoraxsima iyo gobolka gedo ay ku socotaa soo dhawaada maalin wanaagsan barnaamijka la wadaaga asxaabtaada youtube-ka iyo facebook-ka waxa dhanba soo karkari lacala shaydaan ku yaalle waad ogtihiin tobanka dambe oo ramadaanka kooxaha argagixisada waxaa looga bartay duulaano loo aabay yeelin shacab iyo dowlad inay qaadaan ayaga oo dadka ula diriro si islaamnimada iyo bilow aadnimada ka baxsan laakiin taa bedelkeeda madaxweynaha soomaaliya isagoo ka duulaya baahida loo qabo ciribtirka kooxda khawaarijta labadii sano oo lasoo dhaafayna dowladdiisu ay ka socowaysay dad isla xubnahaas khawaarijta u shaqeeya dowladda ku jiro wuxuu isbeddel ku sameeyey dowladdiisa madaxweynuhu asagoo keenay taliyaha nabad sugid ee ka go'an tahay wax qawaarij la yiraahdo inayna sii jirin kaasoo asaguna saddexdii maalin oo lasoo dhaafay la yimid qorshe cad oo ay fahmi karta beesha caalamka wada shaqaynta iyo qaabka wax loo fulinayo dowladda turkiga oo taaska duulaysana maalintii shalay waxay soomaaliya soo gaarsiisay afar diyaaradood oon duuliyo lahayn kuwaasoo loo sheegay dowladda soomaaliya waagii lacag heshay inay iska bixiso diyaaradaha horta soomaali baa iska leh waxaa laga yaabaa inaan xudogaal ahaynaha laakiin sida ogtihiin dowladda soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabataynti waxaana loo fasaxay inay soo iibsan karto hub kasto haddii khibradeeda leedahay laakiin sida la sheegay maadaama dowladda soomaaliya weli aysan ka dhisnayn xagga duuliyayaasha iyo hagiyaasha kuwa aan duuliyaha lahaynba weli diyaaradaha waxaa gacanta ku ah dowladda turki sistamkooda iyo duqeymahooda iyo hagitaankooda laakiin wararka xaqiiqda waxay ugu soo gaarayaan in afarta diyaaradood ay leedahay dowladda soomaaliya dowladda turkiguna ay ku siisay qaab la yiraahdo deyn marka heshay iska bixi kuwaasoo isla xarayba lagu baroobay qaybo ka mid a gobolka mudug waxaa la sheegay in ka badan 11 bartilmaameed isla xalay inay degada ka dhigeen hal xabana ayna ka tegin sida lasoo tabiyey lama sheegin goboladaas intaasoo gobolo shan gobola hal qof oo shacabay wax ka soo gaareen laakiin taa bedelkeeda waxaa la sheegay diyaaraddu inaysan wax nool ka tegay dadka dagaaladii soomaaliya sida weyn ugu jiray ilaa wejigii koowaad oo diyaaradaha maraykanku ay wax duqay jireen waxa ay sheegeen in diyaaradaha maraykanka een duuliyaha lahayno ay duqeeyaan 100 ilaa 200 wixii ka badan maadaama ay bambooyinkooda iyo wuxuuda ay qaali yihiin laakiin hadda waxay sheegayaan dadka gobolada kala duwan joogo inay diyaaraddan duqey hayso 10 wixii ka bilowdo 15-20 hadday 100 yihiin wax la reeba aysan jirin meel kastana ay uga dabagelo hayso waxaa la sheegay in wax ka fakana aysan jirin kaamirooyinkeeda iyo qaabka wax u sawiraysa qaabka wax u duqeynayso sida ay wax ku socdaan markaad fiiriso waxay u muuqataa sanadkan gudihiisaba wax khawaarij la yiraahdo inayna sii jiri doonin sababtoo ah 24 saac ma dhamma waxaa laga soo bilaabay mudug hadda waxaa la joogaa gedo weliba dhinaceeda ugu koonfureysa lasii marowhaya halkaasoo meel kastaba ciidamadu sida la sheegayo ay ku socdaan saf ballaaran oo dhulka diyaaraduna ay hawada ka waardiyeyna meeshii ka horeysa ciidankana lasii duqeynayo tusaale ahaan mudug caadi jaajaaxa duqeynta laga bilaabay ilaa xarar dheera lagu geeyay inta u dhexaysa waa la isku furay ciidamadu si nabad ayay ku maraan ilaan diyaaradda aslaaxay hayso waxaa lagu leeyahay webiga ka qoraxsanka gobolka hiiraan oo meelaha dhinaay ka mid ahe
ciidamada luqto ee macawisleyd iyo kuwa dowladdu oo laba ay ka soo kala baxay sida buulburto kuwa dowladdu ka soo baxeen iyo jicibo ay ka soo baxeen kuwa deegaanka in ay iska socdaan maadaama duqeyn kor loo goodo nimanka halka ay gobolka gada waxa la sheegay waa in ka badan 28 km in ciidamadu saacado yar ku socdeen halkaas oo 15 sano la marin in ciidamadu ay isticmaalaan miinabaar diyaaraduna ay bartilmaameedsanayso waxa la wixii qawaarij marka meelo badan laga fiiriyo anagoo og dhibaatada ay nimankaas u geysteen Soomaaliya sida ay hadda wax ku socdaan waxay u egtahay si laga soo daahay waxaaba la rabay ba karkarintii 2022 oo dagaalku ku socday in lagu sii wado laakiin waxaan ognahay in ayadoo laga faa'iideysanayo laba shaatilinimada qawaarijta madaxweynaha ay ka go'nay dagaalka qawaarijta in badan ku soo celiyay in lagu fikiray in saraakiisha dagaalada hoggaaminaysa nashqadu u degsanayeen la laayay taasoo qaadatay hal sano iyo bar in ka badan in dib loo isku soo abaabulo hadday tahay duqeymihii hadday tahay wada shaqaynta beesha caalamka hadday tahay saraakiil kale oo safafka hore la keeno nashqada cusub dejiyo marka wixii tagay tagaan laba sano way naga khasaartay laakiin hadda labada dhiman waxaan u baahanahay inay sidaan ku socoto hadday sidaan ku socoto waxba ma haraan keliya hadda biri hadday laga soo bilaabo xarar dheer duqeynta iyo dhulka duulaanka waxa lagu keeni karaa wabaxo oo maxaas u jirta 28 km oo galgaduud haddii intaas la isku furo waxaa la sameyn karaa in wabxa inta laga soo bilaabo maalinta ku xigto lagu keeno budbo shirku waa xiran yahay waxaa la sameyn karaa ceel cali iyo hiiraan in inta laga bilaabo baa iyo bakoo laga dhaxbaxo sababto ah nimanku aad bay uga baqaan diyaaradda diyaaraduna waxa la leeyahay meel kastay ka aragto waa ka duqeynaysaa waxaa sahlanaanaya marka ciidamada dhulka ku socdo in ay siday rabaan u socdaan waxaa lagu leeyahay haddana diyaaraddan habeen iyo maalin isku siiyay waxa u arkaysaa inuu duqeynaysaa waxaa jiro kuwa maalinta bas qaraabto shabaabkuna ay habeenkii qaraabtaan kaas waa Maraykanka laakiin Turkidu waxa lagu leeyahay habeen iyo maalin uma kala socono ama habeen ha ahaato ama maalin habeenkaa u fiicanba markay dadka shacabka oo kalooydaan xaafadooda aadaan sababto waxa la yidhi maalin markay tahay dadkii xoolaleyda iyo shabaabkii isku dhex jira laakiin qoraxdu markay dhacdo xoolaley waa hoyataa xoolahan waa hoystaan qawaarijta caqda looga soo taga saasay marka ku burbursataa marka gedo maantay waa xarunta ugu weyn ee madaxdu ka timaada waa koonfurta sida gobolka Jubada dhexe gobolka gedo qaybo kamida iyo Jubada dhexe marba hadii maanta la iskula jiro la leeyahay ciidanka qaybta 43aad Jubaland oon weyhi la soo dhaafay ba dagaal gelin taasoo ahayd kala shaki u dhexeey ciidamada waxaaga ee nabad sugidda iyo sirdoonka iyo dadka deegaanadaas oo xoogaa aan isku kalsoonayn laakiin hadda waxaa timid kalsooni buuxdo wada shaqayn dadka deegaanada iyo gobolada ay ka dhaxeysa dowladda Soomaaliya waxaan wada ognahay oo wax badan sheegi jirnay war madaxweynuhu waa tol waaye war shabaab waa la dagaalsan yahay laakiin lugaha lagu dhagan yahay war xasan uu qorshe la imaa war falkan wax ka bedel war ciidan aad dirtaa meydkooda lagu toosiyo aan dhihi jirna laakiin hadda madaxweynuhu sida uu wax ku wado waa si la fahmi karo marba haddii luuqada qawaarijta lagu dilayo la isla fahmi karo way dhammaanaan laakiin waxa bala ka dhacaysa markii la isla fahmi waayo oo ninka gobolka joogo oo qaab qabiil u hubaysano oo ka shakiyo cidda duqeymaha fulinayso iyo cidda ka sarreyso oo la shaqaynayo waa kala shaki waxaan ognahay xilligii uu xasan tuurnoolaa Maraykankuna uu wax duqey jiray dagaalkii hiiraan uu iska ordi jiray kalsooniya jirta laakiin wixii ka dambeeyey nin walba wuxuu isiri war diyaaradda amaba adiga farta lagugu taagaa shabaab haya dadku isku dhergeen macawis waa macawise amaba adiga lagugu haga waa wax dhici kara waxaan ogeyn dudubla ina mar diyaaradda lagu fasaxay waxaan ogeyn biyamaal in diyaaradda hal mar lagu fasaxay 38 ka dishay waxaan ogeyn gada ilaa 3 mar in lagu fasaxay marka dalabadii sano la soo dhaafay waxaa jiray in diyaaradda dhanba adiga xoog qaldan inta lagu siiyay adiga bambada kugu dhufanaysa waxaan iloobay isla jimbilaydaas halka nimanka lagu baabiyo hiiraan oo xadka shabeelada dhaxa ku dhagan in sanadkii 2023 aad baraha bulshada ka fiiri kartaan ciyaal banuuni dheela oo todobaa in diyaaradda ku dishay waa halka mar ugu horeysay hiiraan wax ku dishay sababtoo ah xoog qaldanaa la iska siiba ma shabaabaa banuuni ciyaaro ciyaal ay degada ka dhigtay laakiin hadda taas way ka baxday waa soo dhaweynaynaa howlgallada cusub anigu waxaan ku jiraa dadka cadowgiisa oo khawaarijiya aad baa nimankaas u necba anigu shaqo kalena ma qaban doono wax kalena soo ma tibi doono inta khawaarij la dilaya laakiin khawaarij markuu dhamaado aan waxyaala kale isugu imaanayna haddaad aragtaan generaalka qolo ku dhegan qoladaasu dagaalka khawaarijta ka gaabiya haddaad aragta generaalka qolo uu camiraayo qoladaasu dagaalka shabaabka dhab ugu jira aniga sidaydaba
حسن شيخ انتم نعب هاي قوارج ان كبدنا والله نعبه صوبته ان من كاسو نما سومالي لا جو كرما نما واخ لو درس كرما نما لو دح سفر كرما نما مسلمنا ما نما بلو ادنا ما نما تنتو لنا وحيرتما وا واحد دور جوجه